وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. داوديال وحد لسعتين درسي تفسير كها ستوس ايدين كي ايماني يي مسجد كا ابو بكر الصديق مقالة نيروبي وحن سو جيدين يي شيخ محمد شيخ محمد عبد أمل حفظه الله سيدار دقان كنو اهيد با مر البو درسي دمادو شيخ وحن بندقنا وان ويدينا وحي سؤال اي ادنو سو قد بسين سؤال شكوبات دان مانت كوبي لابو حيلاد هاي شيخ وحيلاد هاي وحن جوغا مريكان كا وحن هد اغادي انان كوبي لابي صون كا انو جيرو شاني تبنجير لكن وحن كوقان غاري طبعا وقبر وحن كوقان غاري سقال سانو قلت كانو حالها اهل كيغا مركا وحيا صون كي هوري دافي محن كسميا بسم الله الرحمن الرحيم مسؤولية دوحي سارنيد ضدكي والدك أها إن أي عرور تبران قانقاركا إيو واجباتك كرنشا أرين داسي مركا خلطك يضوحا إسكالها والدك مسؤولية ديعان الله تبارك وتعالى وكا قرآن كويري يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا garahan hooyooyinka waxa loo baahan yahay gabdhaha inay baraan intii san qaan gaarin maxaa lagu qaan gaaraa ilaa inta badan waxa laga yaabaa inay da u moodayaan 15 inay gaaraan inay baraan qaan gaarka markii gabadhu qaan gaadhana inay baraan kaliya tama aha waajibaadka ka soo saarane xataa sidii ay ula dhaqmi lahayd dhiiga caadada iyo istaahirintii iyo ahkaamta ka dhalanaysa iyo arruurta iyagoo yarir haddaan loo sheegin waxyaalaha loo sheegin sidan oo kale dhacaysa gabadh 9 jir ku qaangaadhay oo 15 sano markay jirto ogaatay inay qaangaar tahay muddada intaa la'egna waajibaadkii dayacaysay waa runtii nasiib xumo waalidkaana mas-uuliyadda iska leh waxaan leenahay gabadha soo qalle sanadahaas ka tagay sidii kolba aad u awoodo soomankii ka tagay soo cel insha Allah ta'ala soo qalle wallahu a'lam jazakallahu khayran khayral jazaa سائل كان كلو حوليه يا شيخ قف إسهل مامي إسهل صومن وحون الربي إنو وحونه أما عبو ميان كعليا مسوان أدايا ما دام أو رسولك صلى الله عليه وسلم ويري روحا سي إسهل مامي هدو وحونه أما عبو إلهي باقوذي روحا إسهل ماما و هلمان كادرتي عنتو أما عبدتان ويحي سونك تشبيني السمية صح أسوى إسهل مانسية هاي oo dambi ka soo gaari maayo waana macnaha macna nabiga kale sallallahu alayhi wasallam soonkiisa ha wato ilaahi ba qoodiyay oo cabitaanka sii laakiin macnaheedu ma aha ruuxa arkayay ha fiirsado oo ha u daayo ma aha macnaha waxa laga wadaa dambi ma leh isagu dambi ma leh maadaama uu salmaansan yahay laakiin ruuxan og inuu soomay yahay ee arkaya isagoo sooman inuu ishalmaansan yahay oo cunto cunayo waxaa loo baahan inuu baraarujiyo waxaa la mid oo kaleeto ruux salaad tukanaya oo salaadiisii khaldayo kale waa inaad baraarujiso yaani ruux muxuu ahay jahli iyo aqoon darro ayuu geynayso dambi galaya haddaad aragto waa inaad baraarujiso tiraahdo sax ma aha iskada marka wax weeye baraarujintu waa masale kale ilaahay baa cunto siiyada waxaa laga hadlayaa bimacnaa ruuxani dambi ma leh soonkiisiina ma jabin laana waa ishalmaansan yahay halmaanka iyo ismuutiiskana ummaddan ilaahay waa ka koryeelay laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana fi saxiix muslim qad facaltu waalid tabaaraka watacala waa idinka yeelay inaana idin qabanin wax halmaan idinka dhacay iyo ismuutiis wax idinka dhacay marka isaga loo qaban maayo laakiin ruuxa arkaya waa inuu baraarujiyo warwaad soomaaneed waa inuu xusuusiyo waa wallahu aclam jazaakallahu khayran saa'iladan waxay leedahay sheekh ninkayga ayaa hadda ka hor igu furay laba dalqadood muddo kadib haddana wuxuu igu furay hal dalqad ah waxaa ka soo wareegtay laba sano intaa isaga ayaan u xayirnaa oo ilaahaa waan ku qabaa anna waxaan ku iri saddexdii way ku dhamaatay sheekhowna kala bixi maxaan sameeyaa oo misal khilaafiya weeye dalqaduhu ma israacaan mise ismaraacaan laba goor bay midna laba dalqadood dhacday midna mid dhacday marka labada dalqadood ay dhaceen labada dalqadood ma israaceen mise mid baa laga soo qaadayaa waa masala khilaafiya weeye fuqahada badankood waxay qabaan inay dalqaduhu israacayaan
oo laba hadii la yidhaahdo ay labadu wada dhacayaan, saddex hadii la yidhaahdo ay saddexdu israacayaan. Madhabka markii la qabtana gabadha wax ku laabani ma jirto, dalqadihii way dhammaadeen oo markii madhabka la qabto. Fuqaha badan baana sidaa qaba. Madhab kalaa jira oo ilaa xilligii saxaabada jiray oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii saddex la yidhaahdo mid baa dhacaysa, haddii laba yidhaahdo hal unbaa dhacaysa. Muxuu ahay, waana madhabka daahirka qur-aanku ku tusayo, alطalaaqu marataan, yani waxa weeye dalaaqa haweenka lagu noqon karayo waa laba goor. Rajciga laga hadlaya alطalaaqu dalaaqa dumarka lasoo ceshan karo waa laba goor, lama dhihin dalqataan, waxaa la yidhi marataan, wayna kala duwan yihiin yani luqada carabiga marataan iyo dalqataan. Kii dalqadii saddexaad baa markaa gadaal laga sheegay, fain طalaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayru. Marka saddex dalqadood oo kala googo-an buu qur-aanku sheegay. Xadiiskii nabiga fii saxiixi muslimna wuu tilmaamayaa. Sidaas daraaddeed madhabka ila xoog badani wuxuu yahay inaysan dalqaduhu israacin, oo ay culimo badan iyada lafteeda qabaan, saxaabadii in badan oo ka mid ay qabeen, daahirka qur-aankuna ka muuqda, xadiiska nabiguna sal alla slam ku soo arooray. Marka madhabka haddii la qabto oo dalqaduhu isma raacaan, waxay noqonaysaa ninku hadduu gabadha ku laabtay intaynan yani furitaankii dambe ciddadiisii intaysan dhammaysan hadduu soo ceshaday, madhabka dambe haddii la qabto dalqad baa markaa u soo noqonaysaa. Markaa nin buu u yahay, iyaduna xaaskii wey, xaas yani xaas bay u tahay, oo xarigii dalqaddaasaa soo noqonaysa. Haddii uusan soo ceshanin oo furitaankii dambe markuu sameeyey intaynan ciddada ka bixin uusan soo ceshaninna, dee markaasi way dhammaatay oo way baa-intay, iyadoo muxuu ahay dalqadii laaban tahay bay ciddadii ka baxday, way baa-intay, marka xor way, markaa way guursan kartaa. Asaga marka markuu leeyahay muddada intaa leeg xaaskaygii baa tahay, muxuu ku doodayaaba isweydiin leh, ma dalqadii horu dood ka qaba, war waan ku soo ceshaday buu leeyahay, waxay u baahan tahay in la fahmo. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Saa'iladan waxay leedahay sheekh, waxaan ahay gabar uur leh oo joogta Yurub, saacadii baa nagu dheeraaday oo si nabawan u soomi waayey, marka ma maskiin baan quudiyaa mise dib baan ka soo qallayaa? Marar badan baan runtii ku celcelinay. Shareecada Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu jecel yahay hadduu wax fududeeyo fududeyntiisa in la qaato, sida uu u jecel yahay casiimada in la qaatoba, fududeynta in la qaatana waa jecel yahay. Xadiiska nabiga sal alla slam suu tilmaamayo shareecada taysiirkeeda waxaa ka mid a, fududeynteeda waxaa ka mid a, gabdhaha uur kale iyo kuwa nuujinaya way afuri karaan. Xadiid khaasu nabigu sal alla slam kale kaga hadlay oo uu leeyahay Ilaahay waa ka dejiyey haweenta nuujinaysa iyo midda uur kale soonka waa ka dejiyey, way afuri karayaan. Haddii waqtigu ku dheer yahay oo hadda sida Yurub iyo meelaha ka jirtana kuma sii jirtaba, hadday soonkii isku wadi weydo ama iyada lafaheeda u baqdo ama ilmahan ay nuujinayso ama ka uurka ay ku sida u baqdo ama iyaduba ay ku rafaadayso soonka, way iska afuraysaa. Kadibna xilligii jaanisasho bay soo qallaynaysaa. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, nin waalan ayaa kufsaday gabar, uur bayna yeelatay, canug ayay dhashay, canuga garac miyuu noqonayaa maadaama ninka uu waalnaa takaaliifna aysan saarnayn, niyadiisuna aysan ku jirin inuu zinaysto ama xumaan uu sameeyo? Laba arrimood baan kala qaadaynaa. Dembi maa meeshii ka dhacay iyo ilmaha xukunkiisa. Xagga dembiga, ninka waalanna dembi ma leh, gabadha la xoogayna dembi ma leh, laana iyadana waa mukraha. Ruuxa muslimka ana wixii lagu qasbo oo loo xoog sheegto dembi kasoo gaari maayo. Asaguna waaba majnuuno, waa waalan yahay oo qalin ma saarna. Saas daraaddeed falka meesha ka dhacay dembi kama dhalanayo, laa dhanka gabadha la boobay walaa ninkan waalantoona. Ama ilmaha markii la yidhaahdo ilmuhu waa garac, laana ilmaha inuu garac noqdo aabbala-aan inuu noqdo waxay ku xidhan tahay oo keliyeeta labadan ruux ee isu galmoonaya xadhig ma ka dhexeeyey, xadhig sax ma ka dhexeeyey, intaasay ku xidhanta. Hadduusan xadhig saxa jirin, ilmuhu waa ilmo aabbala-aana. allahuma hal xaalo, haddii uu moodayay inay xaasu tahay oo shubha dhacday oo ismoodsiis dhacay
ama nikaax faasida ugu galmooday oo markaa uu mooday inay xaas u tahay xalaal u tahay markaasi wax weeye ilmaha waxaa laga dhigay ilmo sharci ah bimacna wax weeye shubhadaasi ismoodsiiska uu ugu galmooday ayaa ilmaha ka badbaadinaya inuu aabba la-aan noqdo aabba yacani wax weye ninkaasaa markaa aabo ilmo sax uu noqonaya ilmo sharci uu noqonaya xaaladdaas marka laga reebo asal ahaan ilmaha waxa aabba u yeela waa xadhigga maadaama ninkan gabadha boobay waalan iyo gabadha uusan xadhig u dhaxaynin ha ilmuhu waa ilmo aan sharci ilmo aan aabba lahayn waay wallahu aclam jazaaka allahu khayran khayr aljazaa sheekh labada su-aalood ee ugu dambaysa darsigeena maanta tan koowaad darsiga intaad ku jirtay baad ka jawaabtay waxay ahayd labada suuradood ee hadda aan soo marnay khaashiya iyo sabbix isma rabbika alacla marka la dhammeeyo in la yidhaahdo calayhi salaam iyo allahuma xaasibna xisaaban yasiiran su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye cadaygu soonka ma jebiyaa qolo wadaado ah ayaa igu yiri wuu jebiyaa allahuma xaasibna xisaaban yasiiran iyo maxay suxuf ibraahim wa muusa calayhi salaam in la yidhaahdo suuratu lacla dhammaadkeeda suxufi ibraahiima wa muusa calayhim assalaam ma soo aroorin meesha bidaad suuradda marka la dhammeeyo in halkaa la yidhaahdo calayhim assalaam oo halkaasi lagu khaas yeelo ma soo aroorin laakiin waxaa sugan inuu nebigu yuhi sal alayh wasalam sida aada iigu salinaysaan ee a'imada ugu saliya marka waxaan u jeedaa ambiyada marka waxaa fiican ambiyada haddii aada magacooda marto inaad ku salido laakiin meeshaa khaaskao suuraddu markay dhammaato ama soo aroorin mana sugna kadalika suuratu lghaashiya markay dhammaato inna ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum allahuma xaasibna xisaaban yasiiran ma soo aroorin iyadan halkaa kuma soo aroorin waa khalad halkaa in la geliyo balse waxay ku soo aroortay saan yacni suuratu inshiqaaq markaan soo marayna soo sheegnay nebiga xadiidka caaisha ay ka warinayso sujuudda ayuu nebigu ku ducaysan jiray allahuma xaasibnii xisaaban yasiiraa ama suuradda dhammaadkeeda in la yidhaahdo iyaduna ma sugna nacam masalada ku saabsan cadayga ruux markuu sooman yahay soonka ma jebiyo wax culimoo yidhi cadowgu soonka waa jebiyaana ma jiro allahuma haddii cadayga wax ka dhashay aada liiqdo meesheeda waayo laakiin cadayga ka caday keliya ah soonka wuu jebiyaa wax culimoo yidhi ma jirto keliyata imaamu shaafici iyo madhabka shaaficigaba waxay karaahaysteen gelinka dambe ruux markuu sooman yahay inuu cadayday karaahaysteen waa karaaha waay waa karaaha ee jebin ma aha labadaa in la kala fahmay u baahan tahay imaam shaafici markuu karaahadaasi cabirayeyna wuxuu ka qaatay xadiidka nebigu leh sal alay wasalam lakhuluufu fami saa'imi atyabu cind allah yacni khuluufka ruuxa sooman afkiisa ku yaalla ayaa ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga ilaahay baa jecel marka wuxuu leeyahay imaamku oo masalada uu ku dhisay yacni khuluufkii ilaahay jeclaa ee afka ku yaallay ayuu cadaygu tirayaa waana wax daaco ilaahay ka dhashay yacni shayga daacada ilaahay ka dhashay ilaahay jecel yahay udgoon in la zuuliyo ma aha buu leeyay saasuu u karaahaystay laakiin dood baa ka jirto a'imada kale waxay ka doodayaan oo leeyihiin khuluufkani sideedaba wasakhda afka ku taalla ee cadaygu tiraya ma aha wasakhda afka ku taalla ama ilkaha ku taalla ee cadaygu uu baabi'inayo khuluufka taa lagama wado ee khuluufka waxaa laga wadaa calooshu markay marato ayay waxay soo saaraysaa qaac ama hawaa ka soo baxaysa qaacaasaa marka afka isbeddelkiisa keenaya kaasaa waxaa la yidhahdaa khuluufka marka almuhim waa fahamkaas imaamu shaaficina si u qaatay culimada kalena si u qaateen mas'aladuna xataa imaamu shaafici iyo madhabka shaaficiga ma dhaafayso inay tahay inay karaahaysteen ama soon baa jabaya ma ay lahaa nebigu markuu lahaa sal alay wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli wuduu yacni ummadayda haddaana ka baqayn inay ku rafaado ku dhibaatooto waxaan amri lahaa inay mar kastay weysaysanayaan ay cadaydaan inay cadaydaan yacni muusan kala saarin nebigu sal alay wasalam ruuxa sooman iyo kaan soomanayn gelin dambiya gelin hore ma kala qaadin nebigu sal alay wasalam amaa fahamka waa xadiiskaas oo culimmadu midba si u fahmay waana fahamka imaamu shaafici mana aha soon baa jabaye
ومسألته هو كراهية سنة يا واي إلا دون وحوي وحليه ودقون كاسة ماشة كبحية الصوم باتشوي ماها والله أعلم. داود يال سؤاله يدرسي كهري تفسير كها ستوسن كيجي إيمانية مسجد أبو بكر الصديق مقالة نيروبي ونوس وجدني الشيخ نشام محمد عبد أم القلبت وأنا أنت عدي أي دافتي وحيدي بقول دال عن كرتا يوتيوب كا يو فيسبوك مسجد كسيجس كا عوان كان ويه هاي مسجد كسيجس كا إسلي نيروبي قلبت وأنا أنت أنت عندي دم بوكل متون درس كانوا كلا وحنا ذنكي تجينا سيدا إني بتجليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.